safiirka dalka Mareykanka ee Soomaaliya Larry Andre ayaa sheegay in dawladda Mareykanka ay ka go'an tahay inay taageero u fidiso dawladda Soomaaliya isla markaana ay ka shaqeyso dib soo noolaynta Soomaaliya degan isla markaana dimuqraadiya. Safiirka ayaana sheegay in Mareykanku yahay deeqbixiyaha ugu weyn ee Soomaaliya, kaasi oo ka gargaara dhinacyada bini'aadamnimada, amniga iyo horumarka. Adanjire Larry waxa kale uu sheegay in Mareykanka ay ka go'an tahay taageeridda xorriyadda saxaafadda guud ahaan caalamka, waxaana uu sheegay in suxufiyiinta oo la siiyo tababaro iyo in la difaaco xuquuqda hadalka ee Soomaaliya inay tahay mid waxyaabaha safka hore kaga jira isla markaana mudnaanta ay siinayaan. Adanjiraha ayaa 7 bishii Februari aynu ka soo gudubnay warqadihiisa aqoonsiga u gudbiyey Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo aqalka sanadkee dalka Mareykanka, ayaana 18-kii Diseembar ansixiyey in Larry Andre uu noqdo safiirka Mareykanka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana uu beddelay danjirihii hore ee Mareykanka Donald Yamamoto oo xilkaasi hayay tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii 2018-ka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaana bishii Abriil ee 2020-ka u soo magacaabay Larry Andre oo ah rugcadaa muddo badan ka soo shaqaynayay arrimaha diblomaasiyadda, isla markaana horey u soo ahaa safiirka Mareykanka u fadhiya dalka Djibouti. Intii u dhaxaysay bishii Noofambar ee sanadkii 2017-ka ilaa bishii Januari ee sanadka 2021-ka, isagoona 2014-kii ilaa 2017-kii soo noqday safiirka Mareykanka u fadhiya dalka Mauritania. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tiknoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood ku helaya adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.